مرهدات قرل ذحي أما آد قرل ذحي وحي لبو قمو بيو وحي آد قرنين وا لغا قرس ذا ليس كما قالي وا لغا قرس ذا وحي لغو قمو بيو وحي آد قرنين وا لغا قرس ذا مرهدات قرل ذحي أما آد قرل ذحي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن تبوا من الصومالي مركز تجتمع ومركز لا تيجي سلا وجيني سلا ظاهر سلا صعدة سلا تدور أو إن لنا بدو هرتا ينروق يمر ميرت تجتمع إنت هكذي عند دوري لو قلب هذا جا جابن إن الجو إلى هذا هدي الله عمره يقسم جيرده ونعكت الله وحن هذا ليا بي وأن هذا عن بارين يا قرندي شهادة اللي سيئي مقالة ده مقدشو ابن آدم برر كتري شهادة اللي سيئي اللي قدسي قرنديد لانباس عوريسان قبيليسان ايا مودي او كلمة دي كهبا وضي او قرنديد اتوابا يا او ان اقل من او كوحيقين كا قدومية بحرامان كواسيدي شيئي ييني بريان بدي ملاح انو عاس او تاقنا يو لبسان او رفقيو هدي قال لي اذن كده قبر لماغو او wax isaga waajibaad isaga saaran oo ku eedeeyo inaan Soomaaliyeed oo wasiirad ah oo aynu ogeyn oo ahayd turum ahayd wasiirada hawaanka iyo wax dabeetana halkii laga sugeeyay sida aynu ognahay hay'adaha dawladda ee saddexda ah qayb uu kaga jiraayo waa sharci dejinti. Sharci dejinti ayaa laga sugeeyay markii ay soo dejisay wasiiradii intuu telefoon soo qaatay ka akhriyay munaafaqad iyo waxaan saxayn oo macnaheedu u yahay oo yaa laga sugeeyay hablaha iyaga la xoogayo caruurta la kufsanayo dumarkan la bahdilay hooga iyo ba'a ka taagan sharci in loo dejiyo lagu xakameeyo oo dhalimiinta fisqiga iyo balaayada iyo kufsiga hooyooyinka iyo caruurta iyo gabdhaheena sharafta leh sharci lagu hago oo looga qabto wasaqdaas cudurkaas dilaagaas hablo kufsadahaas looga celiyo yaa laga sugayey? Ma wasiir baa laga sugayey? Ma wasiirad baa laga sugayey? Ma hay-adda fulinta laga sugayey? Mise kii isagu musharada ku qaata isaga iyo baalkii muxuu ahaa doofaarki kii aada mooday doofaar god ka soo baxay mursal iyo hariiriha ahaa wasaqdii yaa laga sugayey in si loo dhowro caruurteenna iyo dumarkeenna ay balaayadu ku soo fiday ee gaalo iyo jin iyo wasaq iyo fidno iyo haddii alla ina kale ay ku soo fateen ay kufsanayaan sharcigii looga celin lahaa yaa laga sugay? Maxay waa maxay shaqadoodii wax baarlamaan la yidhahdo markuu shaqada qaban waayey isagii inuu inta telefoon soo qaato? Calaykum asalaam waraxmatullahi kulligii walaal wadi salaamaya. Hadalkan rabaa inaan soo koobo sidaa aawadeed war yaa laga sugayey in sharciga ay dejiyaan sharcigii lagu xakamayn lahaa sharcigii lagu xukumi lahaa sharcigii lagu badbaadin lahaa caruurteena iyo dumarkeen miyaanay ahayn sharci dejinta? Ha qaldana taasi saxnaato gabadhii uu ku eedeynayey ee uu lahaa qoomulood nalooma keeni karo. Maxaa qoomulood keenay? Maa isagu midaan qoomulood ahayn dejiyo? Koo hagaagsan ma iigu dejiyaan? Yaay tahay sharci dejinta waayo hay-addii sharci dejinta iyagu may ahayn, iyadoo ay taas tahay muddayn si aan u ogaayo laba sano ku dhufsan haddana iyo dalkan qalqalgelintiisa iyo wixii aan ogeyn markii John la weeraray Jacfar Oodda soo jebi jeebtiisi soo fuul maka iyo jidkeedii jilba dhigay barmuud oo gaanfalax jartuu degay laga jahwareeriyo markaan lahaa jabhadii farmaajiyo jihadiidka waala markii laga dharbaacay meeshii yaa keenay qalqalka noocaasa
isaga iyo doofaarkii hareeriyaha ahaa dabcaday baalkii aada mooday kii tuugsan jiray aada mooday inuu unfo god ka soo baxday sow iyaga may ahayn ayadoo intaas jirtay inan aad qarandiyad mooda qarandiyad kama baqanaysa muuqeeda markaad arto weliga allah yaba noocaas maan arag aada moodo tii imika kaniis nigeriyankaada kaniisadda kaniisadaha hargeysa ku fulinaysay noocii baa muqdisho soo aaday markaasay jamhuuriyadda somalilan jamhuuriyadda somal markaasaa shahaado lagu siiyey meeshii shahaada lagu siiyey weliba waa maxay macnaheeda markaasuu yiri annagu inaan ka fiicannahay war ma taasoo kale ehed inaad u jawaabto alle ku qabayay ma taasay ehed mudday inaad u jawaabto ma qarandiyad baa wax loo jawaabaa ma kaniisad ma waxaa ti imika lahayd haddii alle idinkeeda leeyay kufsiga inant waa noocii wey ma noocaasaad intaad shahaado sharaf siiseen ayaad haddana weliba meeshii kasii hadlaysaayo waxaad simaysaa la yaab leh waxaa la yaab leh war maxaa isu keenay soomaaliya iyo somaliland maxaa isbarbardhig keenay waa kelmad gaf ah waa kelmad ummadda soomaaliyeed ku gaf ah midnimada ku gaf ah dowladnimada ku gaf ah maxaa jabhad iyo isu keenay cuqdadaysan oo meel joogtaa iyo jamhuuriyadda soomaaliyeed war maxaa isu keenay wuxuu say u hadlaan inaan anagu idinka fiicanna maxaa ma waxaasa laga naqsadaayo ay tahay inaad guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baad ahayd markaasaa dhul oranaya weliba inan bay u jawaabeen markaasaa la oranaya inan bay u jawaabeen ma noqonaysa inan bay u jawaabeen walla inaanay noqonay inan bay u jawaabeen iyagoo soomaaliya leada afkaankiiri inan jamhuuriyadda somalilana bay dee u jawaabeeno dekiwoodii waa weynan odayaashoodii baa u jawaab taasaa la oranaya qarandiyada aada arkaysa ka carara ar usha iyo usha iyo waranka isoo qaba ah noocaasaad u jawaabaysaan markaasaad shahaado siinaysaan markaasaad ka hadlaysaan markaasaad agfa fadhidaan markaasaad sacbinaysaan war wax dhintay baa tiin waxaas ku faran oo xushooda gurigiin abe gurigiin waa baaye waxaasaa wax noogula dhiibay maxaan guri ba-ay dul joognaa maxaan go-nayoon wareernay ya war ma waxaasaa wax laga hadlaa iyo wax lagu hadlaa war yaad la tirsateen yaad u jawaabteen yaad isbarbar dhigteen yaad shahaado siiseen yaad u sacbiseen guri ba-ay guri ba-ay baa wulle iyo bille agagas iyo anyaanyuf isu yimi ilaa waa nooca habar galgalanaysa oo gelgelimaysanaysa mooda hal islalaamis qabta ama cadho qabta iyo muddeeyo wadaad sa iyo sagxadda iyo laba sano ku dhufsasho iyo hadhow kala cararis war sidaasi dowladnimona maa sharaf rageedna maa xishooda oo ilaahayna ka xishooda annagana naga xishooda jamhuuriyaddana ka xishooda oo naga xishooda farmaaja berigii la hagaagsanaa ayuu isbartiibada stadio conis ama loo yaqaano yariiso walaahi ha u naxariistee ayuu wuxuu ka yidhi somalilan waa ti dalloogaa wixii aan dhigay maalintaasuu joojiyey miyaanad mudday saaxiibna waa nahay o dee weliba rag iswacaynu nahay dad iswaca oo wada hadla qadrin waan ku haya laakiin walaal maaha wax laga gamban karo ama nacam aan ka aamusi karo absolutely maaha wax aan gooni kuugu sheegi karana maahane waa wax aan ummadda oo dhan inaan u sheego ay waajib tahay in aan kasoo horjeedo sharafkayga dadnimadayda dadnimadaada dalka soomaaliyeed ciidda soomaaliyeed ummadda soomaaliyed meelan joogtaba sharafkoodii weeye adigu imika inaad waxna tartaad moodaysaa laakiin waxba nima tirin meel baad nooga dhacday waa maxay shahaadadu war maxaa keenay shahaado qarandiyad la guddoonsiiyo iyo wax sidaa u hadlaya la guddoonsiiyo waa maxay shahaadadani waa noocee ma tii nigeriyadii maanta carartayba ma tii kaniisadaha meesha ma waxaasad ku bixisaan maxaad ku bixisaan meeshan oo maxay shahaadadu wallaahi billaahi talahi waad gafteene ummaddan raalli geliya soomaaliyeed aad baad u gafteen waxay isaa tihiin intaa intaasan kusoo kaa aad baan u cambaaraynayaa waxaan idinkaga mahad celinayaa jamaadda farmaajo ee fidna qaran inaad ugu yaran qaadateen weedhaydii maalin dhaweyd oo ahayd in aydan qaadanina kelmadda la yiraahdo
بري حريركي قاعدشاده صوماليا وقعد دمع عذين إن هذا هول كريتان ده هو بشأن قبان كرتاني وحفلة قوني وحكا بدل ما قبان كرتاني ولا أقا سنة كانون عندو كبراني انتي ننشوكتين سنة كي لما وحد قبتين حفلة ده لك أحليك آن دي سمو بدا ساك حد دينونا الله إيا قوت لي إحرادي رفشو هبر رفاني سو قل قل ميساني انتا بوض قبتين ما شاء الله تبارك الله وإذن كو أماني انتا عيضا يا انتا بو إذن كو أماني أنا إذن كو عليو وأمانتينا وأنت غبتينهم بالي لأن ذكوا أماني كراهي هبرق القلمي سنيسا سكحت دينهم على الله هدي اللي إذن كده أقدرهنا فلا دي عرك اللوجمي واتي صوفر رستي فتق لكو كسو تري ده سكحت دينهم على الله درارتي لك لتقي درارتي لك لتقي دلي قارقيو ديقو نحسيح دو سكحدو قطاردعي ديكتو وي مقليسي ما نقا ددو هنا ما نقا ددو هنا وحيرو مقلي نمبا يتاريد كوابر مرنين مركا نقاح ديك آن لسمو وذن إيا حفلت إيا شرقو دومين انتا صديقه باتين وويدو كوابانين هادبا سنة الخير قبوها ايضا تكون كرابحين إلا كراب ضحوه وروبهنا وإلى المهد انت تكون كرابحان ودى إلا كراجر درارتي إلا كالتغي دي اللي قارقيو دي نعبو أسعدي دي يقول دحيا الله سكحدو قدار دحي واردكتو وي مغلي سيه منك دبدو هنا سينو حوك لقادي بينا لأن لكو ودولك نيو ونركنا به ما دولك هنا إيا الدولد نوات إسمبينو قرم ويني وحا إسمين إسو فلا دي عرك اللو جيني واتا سو فوررتي سو فوررستي والله فتق لكو كتب مركا وحان إذن كغم هاد علينا إيا ودي مال دودان دي كوئري إنا القاضتين أوه ورقود دين إيا حردين إلهي بارد كل دار شيء هكاد لقينا حفلة مقعي ذا مالتي قاعدة الصومالية تركوا نوصوا قرميها هكاد لقينا ايه واحد كل كتين حريركي تركيا ايان او دبال دقينا انت عرضها حريركي اينو وضيها لاني اينو وضع لحين انك ايو تركوا قرميها او كلمة قرحية انت كلمة قاعدتين وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أنت لك أنا أقول أنت أنا أقول لك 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 إن هبر نيجيريانا أو قالت إيه أي إنتي أمد الصوماليات صور لحق شو أي دين تذي لونسانايد إنن عادي إنت قويمة وكدا دعيي إن إنت النوك ينتقض وغيقي صوماليا لتكتو أي دادك كوريا مارتي كدا دعيسو مركي لقريفانا لوحر حيرو رقي صوماليات وقدين وقيام اللي سوي واي دعوة بريقوه رعطان باي اهيد كوه الدلك دادك قالين ايه ادنا اذن ابهد قالي ايه داد بدن قالي ايه ميكال مريم قالي لكن ما انتقار مذوبة بينو يميو ناقا هو نيجيريان هو الهي بان دي كو دار شيء هالكاينو نالا ايه الهي بان دي كو دار شيء ايه وابح لقو اوي odayaashii Soomaaliyeed ee muallifiinta ahaa ee ummadu ay ahayd inay ku dayato ama ay ka dhigato aabayaal dhaqan inay maanta taas difaacaan ee maxamed aadan dacar oo inta meeshii soo istaago talaayo talo nacam way dhacday ee inta meeshii istaagaan iyo muuse cali faruur
iyo odaygii cabdiqaysaha oo ay soo mixnayeen oo aan hubo arinkaasi in uusan isaga ka imaanin. Mustafana qaano erinkiisan saaxiib nahay oo aan aada iskugu fognahay oo wax walba aan aada isu naqaanaa oo isagaan isnaqaanaa oo aada daacad badan. Way ku soo khiyaameeyeen gunnimada cabdiqays. Waa lagu qasbay in badan buu aaminsanaa midnimada Soomaaliyeed. Dadku hay yidhaahdeen cabdiqays hadraawi u jawaabayo, heesti balweynu ka jawaabayo, waa nin qabyaaladu ku fog tahayo. Wallaahi billaahi tallaahi maxamed ahan dacar dad baratan caqli aan qabiil ahayn mar. Qofkana haddii caqligu caqligiisa qabiil dego wuu gumoobaa. Gun buu noqdaa, gun buu noqdaa, xayawaan buu noqdaa, sawir buu noqdaa. Caqliga waa cudur maanka ku dhaca qabyaaladu markay heerkaa gaarto. Qabyaaladu waxay ku fiican tahay inaad qabiilkaaga xumaha u diido wanaagana ku amo sida anigu ana qabiil waa ka wada dhalanay. Laakiin haddii uu kula gaaro ilaa iyo heer aad mahnuud ku aqbasho oo Anderson Cooper aad ku aqbasho, nin futada looga tago oo la qabo, ninka la qabo, markii aad ku aqbasho diintaadii Islaamka oo aad arkayso oo habar Nigeriana inta loo soo diray ay dadkaagii dulaynayso, xagee dhigtaa habarta? Waxay dhigtaa iskuulkii Anderson Cooper. Wallaahi billah barwaaqo kuma dirto. Abaarso iyo abaarso, maxaa bro waxay yidhahdeen barwaaqo iyo abaarso maxay kala yihiin? Waa iskuulkii iyo jaamacaddii. Maxaa qof maran baa loo keenayaa oo ubad ah oo maran oo waxba aanay ku jirin oo waxaa lagu shubayaa? Markaa ninku nin hoow tago waa fiican yahay, waa macaan yahay, ha ku shubo abara. Naagtu naag ha ku shubto abara abara ina adigu abara ina meelge waana maanaya. Intuu jaakad soo qaatay leedara reer baadiyenimada iyo jahliga intaa shilimaadka Islaam waa jaakada leedara iyo Afrika iyo Soomaaliya. Bismillahi raxmaan arkaysa muuse bixin jaakad leedara uga soo qaataba labis xuma balaaya ku qaad weli ma jo awal bicidu horta labis kuma fiicnayn. Laakiin hadda kan waaba ka daraba jaakada leedara oo madoobaba isoo qaataba markaasuu khudbad jeedinay idhiman. Wallaahi waa wax idhiman iyo billaah. Waana ammaanaya muxuu ammaanaya makhnuud, waana ammaanaya muxuu ammaanaya lesbian, waana ammaanaya waana u abaalaya muxuu abaalaya iman diintii dadkii laga saaray iyo xabaare Ingiriiso la booqanayo. Ingiriiskii dalkan laga saaray ee eyga aha Ingiriis baa hayna baalka muxuu isha wayrishki ee dadkan laynay taas oo ammaan xabaalii siyaadada taageen. Islaamna waa la sheeganay xaqay Islaam ku arkeen. War Islaam iyo Mahmuud xaggee iska soo galaan? War Islaam iyo xaggee iska soo galaan lesbian? War Islaam iyo xaggee iska soo galaan ubadkii? Waxa wada sheegay ubadkii baa wada sheegaya waxa loo dhigo manhajkay ku jirtaa iskuulka iyo jaamacadda. In qaniis kuna qaniis, in rag, in xayawaanka hoos looga dhaadhaco, xayawaanka in hoos looga dhaadhaco manhajkoodii kamid waa loo dhigaa. Ma wax la dafiri karaa? Cabdi Malik Muuse Cardoon waa mujaahid muslim ah, laakiin dib waxaan kula yaabaa mujaahidkii watay 12 le mujaahid, 6 le mujaahid, 9 le mujaahid, 3 le mujaahid, haddana waa labaale mujaahid, labaale, labaale mujaahid, mujaahid labaale. Ninna way yahay, naagna way, oo Anderson Cooper haddana waxay ku soo dareen taladii in la ba'ay mujaahid labaale oo labadii dee isku wata. Subxaanaka yaa cadi. Markaasaa waxaa loo xiray, waa dhacdo hore soo dhacday oo Sheekh Bashiir Ilaahay ha u naxariistee. Maalintii bartama burcay ahayd baan u malaynaya la geyey, ee naagtii waylishka ahayd trauma hargeysan waa burcaan u malaynaya bay markii la dilay ayaa go'i wejigiisa saaraa Sheekh Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay ha ku casuuma jannadiisii, ayay kab kaga qaaday kab naag. Markaa ayay tuusaysaa intay cab kaba ugu jirta ayay intay uga qaaday
wejigiisa cimaamadiisa iyo saaray bay tiri wallahi waa isagii waa isagii waxay tusaysaa ninka tan qaba midda cagta wax ku faaideysa ee waalishka ninka ka sarreeya tiisi bay tusaysaa. Laba nin baa meesha taagan oo ku murmaysa anaa dilay iyo anaa dilay, waa dhaqan waxaan waa jireen awalba way jireen anaa dilay iyo anaa dilay, waxaa lagu doonayaa wax dhuunta mara risa ama garaada ha noqdeen ama hanti ha noqdeen. Nasab maaha qofkan sidaa u dhaqmaa oo dabe tira maxaa nin nasaba soo istaag nin nasaba dhulka u yiilay oo dhuntay Sheekh Bashiir buu laba aan nasab ahaynana way kor taagnaayeen oo waxay lahaayeen anaa dilay anaa dilay, dad badanna way hareere taagnaayeen waa waxa dadkan maanta daawanaya. Cabdimalik muuse ordoon xabsiga u yeer oo kale kuwa daawanaya kuwii daawanayay ee uu la hadlay xaaji aadan afqalloo way ka dhigan yihiin dadka ka dhigay dadka ka hadlay ee isaaqa ah ee arrinka ka biyadiiday ee ka istaagay meel adagna waxay ka dhigan yihiin xaaji aadan afqalloo. Saddexdoo maanta sidii bay u nool yihiinoo saddexdii baa joogta imankale saddexdaasaa loo kala baxay anaa dilay anaa dilay. Sheekh Bashiir oo dhulka yaalla waa Cabdimalik muuse cordoon iyo dadka lamid ah iyo kuwa ka gadooday ee gadoodsan oo u dhigma kuwa daawanaya oo u dhigan kuwii daawanayay kuwa ka gadooday oo ka dhigan xaaji aadan afqalloo markii uu lahaa intuu sidaa dadkii u eegay sheekh iyo naagee kab kaga qaaday cag ku jirta intay kaga qaaday cumaamadiisa arreed intuu gabayga dheer soo tiriyo u lahaa dulliga ku jira nolosha waa idinku deelqaafay. Maantay mar kale taagan tahay dad yahow daawanayaah dulliga ku jira nolosha waa idinku deelqaafay cid aan isaaq ahayni waxba kama qaban karto waayo waxaani abtirsinyeli waxaa hawshan qabanaya magacuu ku xiran yahay magac isaaq waa nin isaaq ah magac isaaq uu ku xiran yahay diinta meesha cidda uu u doodayay waa isaaq soma dadka la duleynaya yihiin aawadood buu u xiran yahay oo diintoodii iyo dhaqankoodii buu u xiran yahay laakiin qaar baa qabay alad ka raaco diintii ka tegayo aan is-ogeynoon diinna lahayn dhaqanna lahayn oo uu la quman yahay gaala raacyadu qabyaalada u qabatay oo dabeetana intaa ku qanacsan lanlankaahe lanbas awara kaahe land bas awaro aanuga soodaa. Cabdimalik waa mujaahid dadkiisa u kacay uguna kacay, laakiin dee mujaahidkii waa sidan ii sheegay xaggii kale uu maray xaggii kale kii Itoobiyaanka soo raacay kii dadkiisii weerarayay kii dalkiisii weerarayay bal adigoo ka waran nin Falastiiniya oo la jira intuu weerar ka soo qaado Israa'iil ay la socoto oo Qaza weerarayay bal adigu sidhe maxaad ka soo qaadan leh Mingista Xayla Maryam bay kuwas Maxamed Siyaad Barre ma nin wanaagsan buu ahaa maya ma ahayn ilaahay.